iyadoo maalintii shalay ahayd golaha wakiilada Soomaaliland la soo gaarsiiyay xeer wax ka beddelaya magaca dawladda hoose, sidoo kalena yareynaya tirada xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka, isla markaana gabi ahaanba xasaanadii laga qaaday xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka marka laga reebo maayarka iyo ku-xigeenkiisa. Garyaqaan Axmed Maxamed Boox oo xeerkaasi si adag uga hadlay ayaa waxa uu yidhi: xeer shalay la soo gaarsiiyay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland. Horta xeerkaasi markaad aragto wuxuu ahaa xeer ka fog cadaaladda. Waxaad moodaysay nimankii maayarada ah ee madaxweynaha qaranku intuu soo istaagay fagaaraha uu yidhi waxay noqdeen boqorro. Hore boqorro ma ahayn, xeerkaas shalay golaha wakiilada way soo laaqlaaqeen ayaa boqorro ka dhigaya mudane madaxweyne. Arrintaasina waa arrin ceeb iyo lafjab ku ah qaranka. Xeerkay shalay wadeen waxaan arkayay maalmihii dhoweyd ee lahaa workshop bay leeyihiin maayaradu. Taladii laga weydiiyey unbaa lagu soo ururiyey. Waxaan la yaabay nin xildhibaano la soo taagnaa guddoomiye guddida arrimaha gudahaan ahay lahaa. Wuxuu lahaa xeerkani waxbaanu ku darnay, waxbaanu u samaynay. Laba arrimoodoon iskaleyn buu labadaba sheegay. Wuxuu yidhi xeerkan xildhibaanada wixii la odhanaya xasaanada waanu ka qaadno, xildhibaanama noqonaya, xubnay noqonaya, maayarkii maayar ku-xigeenkuna xasaanad bay yeelanaya buu yidhi. Qarankan cidda baabiisay wixeedii cuntay waa maayarada dalka baabiyey. Kuwani waxbaba ma ogeen. Xeerkan maanta haddii lagu sii ansixiyana awal baaba laga cabana shirar bay ka hor joogsadeen lalahay. Maantana waxay ku rid godood madowbaa bay ku ridiba. Qarankana cadaalad baa looga baahan yahay. Waxaana xaaraana in saacaddan la joogo madaxweynihii dalkoo jooga iyadoo la arkay musuqmaasuqoogii indhaha laga qarsado hay-adii antidhowrka iyaga loo baabiyey inay maantana noqdeen qaybtii sharci dejinta oo xeerashii dalka iyagu gacantooda ku samaysanayaan. oo sidii guuska inta isugu tagaan war waa 28 xildhibaane bay marayaan mid mid oo waa imisaad ku filnaanaysaa. Waa ceebtii ugu weyneyd. Waxaad moodaa xildhibaanadu muddadan dambeba xukuumaddu kharashi may sii daynin baa lalahay. Arrintan shalay arrin maayaradu mooshin ay wateen bay arrintan u eegay. arrintaasi waa arrin qalad. Garyaqaan Axmed Maxamed Boox sidoo kale waxa uu xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay: waxaan xukuumadda u soo jeedinaya xeerkaasi halkaa uu joogo hadduu dhaafo qaranku waa baaba. Qaranku wuu baabaayaa. Nimankii qaranka baabiya hadday sharcigana samaystaan ceeb bay dalka ku tahay. Muddadoodu waa dhammaatay. Xeerka iyo sharcigu wuxuu dhigayaa inay aayar kala dareeraan oo muddada doorashada ka horeysa xogayaasha dalka loo sii dhiibo muddada intay doorasho dhacayso. Arrintaasi dowladdu siindhafayow oo caafimaad qabaa ku eegto. Xeerkaasina golaha wakiilada hadduu dhaafo waa ceebtii ugu weyneeda qaranka soo food saarta. Rayigii dadweynaha iyo bulshada laga ururiyey waxaa la isku raacay in golayaasha deegaanka dalka jooga iyo maayarada dalka ay baabiyeen qarankani halaag aan iyaga ahayn aan u jirin. aad bay xaalada bulshada markay warkaa daawatay meel kastay joogaan aad bay oganahay. waana qaladkii ugu weynaa ee qarankan ka dhaca. waxaa weyn mudane madaxweyne, dowladnimada hadday dadka shicibka iyo dowladnimada intay isgaadhaan ilaa halkaa ay marto, anagu waxaan ogeynoon maqli jirnay dowladdu shicibkeeda dhagaysan jirto, shicibka feedback ka soo noqdaa ayaa wax lagu qaban jiray. waa dowladda shicibku dadka ay soo doorteen ee baabiye oo ka cawdeen u dhagaysanaysa. dee annagu ma garanayna malaa qaranka hawl anaan garanayn bay qaranka u hayaana. laakiin golaha wakiilada 1, 2, iyo 3 waxaan ku celinayna inaanay qaranka halaagin. xeerkan waxaan leenahay xildhibaanadu isku wada mid maaha, ma wada ceebaynano, laakiin waxaan leenahay xildhibaanada inuu ninka damiirli intaa ka foojignaado. Axmed Maxamed Boox garyaqaanku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu yidhi: mudane madaxweyne, dalka waxyaabo badan baa ilaa iminka kugu dul dhacay. shalay toole wasiiraha xilka laga qaado lala musuqmaasuq baa loo haysta, niman baa musuqmaasuq loo soo qabtay. ilaa imiga wax alla wax ka soo baxa ma jiro. maayarada dalka maalin walba kor u haya lalahaa, maalin walba inta wax lasoo saara haddana baadhistooda dib loo dhigay. halkay wax ka qudhusayn ilaa imiga anagu ma garanano. waxaan leenahay madaxweyne, waa isku mid labaduba way baabiyeen, laakiin baabiinta ugu weyn maayarada iyo maayar ku-xigeenada dalka ka waday. haddii aanad israacinayn madaxweyne, dee kuwa kale kuwa dad soo doortay bay noqonayaan iyaguna sidii awalba wada socdeen, cidna waxba ma soo kordhinayse, sidoodaa lagu wada daayaan leenahay. anagu wax kalaanu ku kordhinno ma garana. haddii la kala reebayo wax meesha laga taataabtaa madaxweyne ma yaallo. kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. bulshada reer Soomaaliland waxay qaati ka taagan tahay golayaasha deegaanka iyo maayarada dalka ee baabiye ee musuqmaasuqu ragaadiyey. laakiin waxaba lagu kala ogaan xeerka maanta hadduu baarlamaanka maro. dee dalka iyagaa maamulo, iyagaa boqortooye madaxweyne, malaha ereygii maayarnimadu baad la salugto boqoraadu la doonaysaa u mare golaha wakiilada sharci aa noqdaan. taasaa madaxweynahana leh isagana. waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, gobolka cagaaran ee Gebi.